labaad ee ku saabsanaa maxaan ku raadaa probability ku saabsanaa hore waxaan soo dhiganay waa maxay probability waan soo qeexnay waxaan soo dhiganay qaacida lagu helo qaybaha kala duwan ee aan u baahnayn dhamaan waa soo dhiganay casharkeena koobaad exercise-ka waxa soo shaqaysan rajaynayo qofka ku adkaadana uu soo gudbin karaa su'aasha ku adkaata maanta waxaan qaadanaynaa si loo xisaabiyo expected number maanta waxaan soo dhiganay in probability of an event in lagu helo number of a favorable outcome differ by number of sample space ayaan soo baranay halka marka waxaan maanta la idin siinayaa probability baa given la noo siinayaa sample space ka la idin siinayaa kan ayaana la ka qarnayaa maanta ama waayna ama dabcan mar labaad kan nafsu waa qarin kara laakiin hadda maanta waxa raadinaa waa number kan ayaa raadinaa chance event ku dhici karo na event graftigeeda laga qariyo marka maanta la ka qarinayo tan baan waayna marka maxaa lagu helayaa chance kan number maxaan ku raadaa expected number ka waxa lagu helaa probability ga event A event A waxa way ka soo qaad probability ga hadii probability ga event ga A lagu siiyo sample space ka lagu siiyo number ka la rajaynayo event gaas uu ku dhici karo muxuu noqonayaa marka waxa lagu heli doonaa probability if an a lagu dhuftay sample space okay halka ma ka soo saari karnaa marka hadaan fiiriyo sarka hooseeyada waa hal kan maxaa lagu heli karaa marka number of favorable outcome ama number of the event waxaa lagu helaa probability event e halka a baan ka dhigtay e iyo a haday wax dabcan wax isku mid weeye times number of sample space oo kana labadaba isku dhacaya sareeyo hooseeyo weeye labadaba isku dhacaya okay marka maanta waxaan baranaynaa sida loo xisaabiyo nambarkaas aad u naga maqan yahay tusaalaan ka qaadanaa marka tusaalaha koowaad tusaalaha koowaad waxa la siiyay casharkeenan bishii December ayaa waxaa la gaday oo tusaale shirkad baan ka shaqeynayaa shirkad goorta iibso kale baan ku qaadanaa tusaalahan tusaale waxa weeye marka bishii December shan boqshan kun oo gaari 5000 kaas way sold ayaa la iibiyay probability ga marka gaari cad gabadhaas marka midabay leeyihiin kala duwan midabo farmaan bay leeyihiin silver cadaan waxa bay leeyihiin gabadhada marka waxaa ka mid ah gabadha cadaan ka mid ah white cars baa ka mid ah chance ga marka gaari cad lagu iibin kara ayaa wuxuu la mid yahay 1 divided by 5 1 over 5 saadraadi waxa lagu diray maanta xisaabi nambarka gaarasha cadcad ee la iibiyay bishaas gudaheeda okay aan samayno solution answer kana qorno su'aashu waa faana filaya macnuhu waxa weeye bishan ayaa bisha December ee la kala hore ayaa waxa la iibiyay shirkad baa wax iibisay 5000 oo gaari bay iibisay 5000 oo gaari taanisa gaari lagu iibin karaa ayaa wuxuu ahaa 1 over 5 okay waxa lagu diray markay gabadha cadcad meeqay ahaayeen hadda maxaan haysanaa marka sar tani waxaan haysanaa ama dreams dhan guriga waxaan haysanaa sample space ku haysanaa dhamaan gabadha meesha taa dhawaa haysanaa waana 500 oo gaari 5000 oo gaari baan ka wada sorry total number ku dhamaan gabadha meesha yaala waa 5000 oo gaari okay maxaan kala haysanaa marka waxaan kala haysanaa probability of of probability that a white car was sold ayaa waxa la mid yahay chance gaari cad uu gadi karo ayaa waxa la mid yahay 1 divided by 5 maxay naga maqan marka hadii hadda aan raadin lahayn chance lagu helo gaari cad aan ku iibi karno wuxuu noqon lahaa probability ga lagu gadi karo white car wuxuu la mid yahay number of white cars divided by number of the sample space yaa naga maqan maanta marka kan ayaa naga maqan waxaan samayn karnaa marka cross waa isku dhufan karnaa labadaan isku dhufan dhigi karnaa waa n ama ayada meesha isuna ku bedelan karnaa number of white cars waxay la mid tahay probability of probability aan ku gadi karnaa gaari lagu iibin karo that was sold a white car times number of the sample space hadaan fiirso qaacidada hadda ku fiirinaynay aan ku dhiganaynay isla intii weeyaan waxaa lagu helayaa probability-ga shaygaas oo lagu dhuftay sample space-ka intii baad rahayna marka hadda number of white cars that were sold in December maxay la mid tahay wuxuu la mid yahay probability-ga gabadha lagu gaday oo ah 1 divided by 5 times
sample space ama total cars inta gaari ay meesha lagaday waxaan rajaynayaa ama meesha ugu qoran waa 5 gaari 5000 oo gaari weeye oo sayadu waa hal saray hoose isugu dhufu markaas u qayb qaybi 5000 waxa qaybsan 5 waxa soo baxaya 1000 ku dhufa sarayaha soo hala waa 1000 therefore gowarada cadcad ee ku jiday ee maxan kulada ee bisha la iibiyay waxay la mid yihiin 1000 gaari ay la mid yihiin maxay la mid yihiin 1000 gaari okay halkaas waxaan xisaabinay marka sample space ku haysanay probability waa haysanay number of weight cars baan soo helay tusaalaha labaad ee 10 keenan waxa la siiyay box baan tusaalahan haysanaa boxka waxa ku jira 7 red boolis kubada yar yar ayaan haysanaa kulo kulo camal oo kala box baa u jira marka 7 een waxaan ku raadaa 7 kubadood oo red ah asaana iyo 5 green ah iyo x blue ko blue yaa la aqoonatay yihiin hadii marka hal kubad laga soo saaray loona soo saaray qaab random ee la isku baandhiyay la soo saaray lagana soo saaray from the box probability lagu heli karo green ka green ball wuxuu la mid yahay 1/3 raadi qiimaha x x tawate oo t blue ga la socotay raadi baa weer okay ka shaqeynay su'aasha marka su'aashu waa la fahmay filaya macnaheedu waxa weeye ee box baa waxa ku jiray kubado kubadahaas ama kula yar oo kubada qaab ku sameysan 7 kamid waa red 5 kamid waa green x na waa blue x lama yaqaan macnaheedu waa unknown number aan la aqoon baa waxa blue okay hadii marka kaar laga soo saaray box meesha ku jiray hal laga soo saaray kubad laga soo saaray si random ayo isku baahan isku dhexyaacay chance siman ayo haysta baa halka laga soo saaray marka laga soo saaray chaniska green ball lagu soo heli karaa wax la mid ah 1/3 hadaba raadi qiimaha x ay u taagan tahay maxaan haysanaa marka hada sample space kan raadin sample space kan wuxuu la mid yahay 7 red balls plus 5 green balls plus x blue balls oo hadii la sii wada la mid ah labadan isugu waa 12 plus x sample space kan wuxuu la mid yahay 2000 plus x okay maxaan kala haysanaa probability la haysanaa marka probability of drawing a green ball ayaa wuxuu la mid yahay green ka soo qaato ci soo qaato wuxuu la mid yahay 1/3 okay maxaa laga doonayaa marka number of green ball number of ha sorry waxa laga doonayaa number of blue balls blue waxa soo gaabiyay p baan soo gaabinaynaa b capital aan soo gaabinaynaa okay seef la karnaa marka hadii hada aan raadino number of baka blue balls waxa la mid yahay marka dadban x buu ku calaamaysan yahay lama way qaanba okay waxaan raadinaa marka probability-ga lagu saari karo box kale laga soo bixi karo green ball waxaa lagu heli karaa qaacidada aad aan isticmaalaynaa number of green ball and balls divided by number of sample space green waa haysta marka wuxuu la mid yahay probability waa sanaa 1/3 okay number of green balls ma haysta ha waa 5 sample space ma haysta sample space waa anaga diyaarsanay wuxuu la mid yahay 12 plus x 2000 plus x waxaan u baahanahay inaan subaxna qiimaha x marka wakiil ina weydiiyo anaga cross ugu dhufo marka labadaan isku dhufo kuwan ku horbar marka labadaan waxa galaysa bracket maadaama nambar ku dhacayo waxa noqonaya 2000 plus x times 1 wana waxa bedelay maayo waa iska deen kara hadaan rabno maadaama saxa bedelaynin waxay la mid tahay 5 lagu dhuftay 5 times 3 oo la mid ah 15 x baan u baahanahay x waxay la mid tahay nambarkan dhinac kale wareej ama laba dhinac sax ku ka jadhaa 12 ka jar 15 minus 2000 x waxay la mid tahay 3 therefore marka kubadaha blue-ga ah waxay la mid noqonayaan halka x ay noqonayaan 3 bay soo baxayaan ayagu dhamaan waxay noqonayaan marka 15 waxay noqonayaan 7 lagu daray 5 oo 12 3 lagu daray 15 bay noqonayaan okay waan jeegareyn karnaa darbnana dan jeegin loo baahdo waan jeegareyn karnaa therefore waxaan maanta baraynaa marka casharkaas ku baranay
casharkan waxaan ku baranay qaabka nambarka hadii laga qariyo loo raadiyo san lamida sample space ayaa laga qarin karaa mararka qaarkood hore waxaan soo baranay probability-ga waxaan ku xidhan doonaa insha Allah in casharka ma ku xigsan doonaa in casharkii ma noo socdo wali maanta waxaan qaadanayna mar labaad qaybta hore aan qaybtan ku xidhan doonaa waxa weeye playing cards een qaybtan aad bay muhiim u tahay waxa muhiim u tahay exam su'aalo badan ayaa maartay buugteena iyo maartay syllabuskeena ku yaala een oo ku saabsan playing cards cardska aan qaadanay maanta waxa weeye badanaa waa kuwan Soomaalidu u taqaan turubka een ama deck ayaa la yiraahdaa ama waxa la yiraahdaa playing cards een kuwan ayaan maanta barano een su'aaladana ka shaqeyna ku saabsan een marka badan horta baarka oo meel aad baa loo ciyaaraa wadan wadan baa laga ciyaaraa anaga diiniyan dii khamar laga dhigo een xaga loo qaato waa xaraan saas u baranmayna daraadeed een laakiin waxaan baranaynaa sida qaabka barbaratiga u saabsan ayaan baranaynaa een horta kaararka waxay ka weeyeen kontan laba kaar kontan laba kaar daan kala qaybiyo kontan laba kaar waxay u kala baxaan laba qaybood oo kala ah een 22 bay noqonayaan Soomaali ka soo loo qaybiyo 22 52 cards way 22 kamid waa red 22 waa black ila saasi faanu faanu kontan labada kaar 22 kaar kamid waa red 22 kamidana waa black hadaf irsid safka hore oo dhan waxa noqonayaan een black weeyaan red kuwa damba ah een maxaan ku raadaa kuwan waa black saa u jeedaan black bay noqonayaan midabkooda black iyo calaamadaha ku sawiran een 26 redka ah ayaa waxa kala baxayaan laba qaybood oo kala ah 13 loo yaqaano hearts hearts marka la yeeado waxa ku sawiran een heart ayaa ku sawiran love kaas ku sawiran calaamadaas ay leeyihiin calaamadaas ayaa maartay ka muuqanaysa heart baa la yeeada een waa 13 kan waxa loo yaqaan diamond isba la yeeada ayagana maxay calaamadu ah ayagana waxa calaamadu ah calaamada diamond ka ayaa ayagana ku sawiran oo guduudkiisa sidoo kale way wali waa guduud ayana waxa ku sawiray calaamada diamond ka ayaa ku sawiran 26 braga ayaguna sidoo kale waxay kala baxayaan 13 loo yaqaan clubs kuwan la yiraahdo clubiska badanaa waxay calaamadu ah waxa calaamadu ah clubs calaamadaas bay ayuuna leeyihiin taasi calaamadu ah waxa loo yaqaan clubs 13 kalena waxa loo yaqaan spades ayana waxa calaamad u leeyihiin love kaas ayaa maanta ku yaala een saas amal weeye inta markaan barano ka bacdi 13 kasta waa isku magac 13 ka diamond ka 13 ka heart ka 13 ka club ka 13 ka spade ka inta waa isku magacyo hal magac ay wada wadaagaan waxay wadaagaan kow ice mid baa leeyahay Soomaaliga magacyada dadka ma baahna barano laakiin Soomaaliga waxa uu leeyahay xidig waxba leeyahay ma aqaan een dabcan da turkaas aad isma naqaan waxa ku xiga king waxa ku xiga een queen waxa ku xiga midba aan sidoona insha Allah ice king queen jack joker bay leeyahay san filayo waxa ku xiga markaan nambar caadi ah inta kale waxa ku qoran nambaro ice hearts ku jira diamond ku jira club ku jira spades ku jira king into kale queen into kale jack na into kale ka bacdi waxa ka bilaabayaa nambar 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 kaar noqonayaan saf walba 13 kaar baa laga yiraahdaa ice king queen jack 1 2 ilaa 10 hadaan tirino waa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 saf kasta ku jiraan hal saf aan dareenayo intaaso safkan ee spadeska kaas kaydu ku qortay waa king kan ay ku qortay kaydu waa queen kan waa jack een nambaradii baa soo bilaabay imka waa 10 een waa 9
سديد تضبو لح شن أفر صدح لبو وقدم بين أو تاغن أيس kala inta kala bilaabmas asagana inta buu leeyahay hadaan hada bilaabo kan waa hat key oo u taagan king queen jack nambarada bilaabmaya saas u soconaya lamaanta dhan kontan labada kaar ayaa loo yaqaan deck ama man kooda playing cards ayaan baranayna tusaale ka doon ku qaadanaa marka tusaale ka wad waxa la ina siiyay a card selected at random from an ordinary pack of 52 cards een dabcan waxa ku jiraan laftooda waxa la galiyay markaan back baa la galiyay waatan ay ku jireen san rajaynayo ama noqonaysaa kaarkan bay ku jireen marka content labada kaar ayaa la isku baandheeyay waa la baandheeyay markaa la baandheeyay oo la soo dhaxayay kala garaneynin oo maanta dhinaca iska eegayeen hadda fiirso gadaal way soo wada eegayeen maantood dhamaan way soo wada eegayeen numbarada bay kala duwan yihiin marka iyagoo kaarkii dhamaantood soo dhaxayaysan oo la isku baandheeyay ayaa waxa laga baxay hal kaar baa laga baxay chaniska halka kaar ay laga baxay uu ku noqon karo king ayaan raadinaynaa chaniska kaarka laga baxay uu ku noqon karo heart ayaan raadinaynaa chaniska kaarka laga baxay uu ku noqon karo king of hearts king laakin ah heart een chaniska uu ku noqon karo black card ayaan raadinaynaa okay kaarka dhamaantood hal meel bay ku jireen waa la isku baandhayay qablo baandhayaa jira marka la isku dhexyaaciyay ayaa hal kaar laga soo baxay kaarka laga soo baxay chaaniska ugu noqon karo afarta midkood ayaa laga rabaa su'aasha koowaad aan ka shaqeyna marka solution horta waxa aan assemble space keenay waa intee waa kootan laba kaar weey maadaama kontan laba kaar yahay inta waxa noqonaysa kontan iyo labo sample space keenu waa kontan iyo laba kaar sample space keenu waa kontan iyo laba kaar dhamaan fursadaha meesha yaala waxa way kontan laba kaar oo siman dhinac walba asagayeen wax walba asagayeen su'aal kasta oo lagu weydiiyo waxa keenna waxaan la doonayna keenna su'aasha koowaad waxa la weydiiyay king waxaan u baahanahay marka chaaniska lagu heli karo king kaarka koowaad ee lala soo baxay chaanis uu ku noqon karo king ayaan doonayaa king marka la yaado waa madax banaaya all kings weey dhamaan king rabo noqon kara okay intee king meesha ku jira marka number of kings waxa noqonayaan number of k waxa la mid yihiin 4 san rajaynay sida saxda 4 taas waxa kale yahay marka halka hadaan dib ugu soo laabano waa king for heart king for king for diamond king for club king for spade afar king bay noqonayaan afar baad ay noqonayaan waxaan dhahaynaa chaaniska lagu heli karo king uu ku noqon karo kaarkaas wuxuu la mid yahay inta king ee meesha ku jira waa 4 oo loo qaybiyay dhamaan kaararka meesha yaalo waa 12 hadaan si fudud ay noqonaysaa by 4 dan qaybiyo waa 1 by 4 dan qaybnaa waa 13 waa 1 divided by 13 su'aasha koowaad tan labaad waxa la ina weydiiyay chaaniska lagu heli karo kaarkaas chaanis uu ku noqon karo heart okay marka sample space ku haysanaa oo waxaan la mid yahay kontan iyo laba kaar ayaan haysanaa fursad aan haysanaa waa kontan iyo laba kaar oo siman intee baa heart noqon kara marka number of hearts intee kaar baa heart waxa ah 6 iyo 13 baa hearts okay marka chaaniska kaarka ku noqon kara heart dahaj soo gaabiyo waxa la mid tahay 13 loo qaybiyay dhamaan fursadaha meesha yaalo sample space ka ah 12 hadaan si fudayno hal u qaybi 13 u qaybi waa hal 13 u qaybi waa 4 waxa soo baxaya 1 divided by 4 su'aasha saddexaad chaaniska kaarkii aan la soo baxday uu ku noqon karo king laakiin ah heart okay sample space kuulu waa NTC waa kontan labada kaar weeye laakiin waxa suudinaynaa number number ka king heart ah lagu helayo waa king laakiin king kaas wuxuu noqon doonaa heart intee king oo heart ayaa jira waxa noqonayaan hal xabba ku jira safka saxda baa laga helayaa therefore marka probability of getting king of heart
calaamada haadka siino wuxuu la mid yahay one oo inta ka joogta ah dhammaan fursadaha meesha yaalla waa konton iyo laba. Su-aasha inoogu dambaysa ee D waxaa la weydiiyey chaniska lagu heli karo black card, kaarkii aan la soo baxnay fursad uu ku noqon karo hal kaar oo black ah. Intee kaar oo black ah meesha yaalla marka? Black hadaan bii u soo gaabiyo waxay noqonaysaa black waxaa ah 26 kaar baa black ah. Sample space-kina number of sample space-na waa garanaynaayo waa konton iyo labo. Therefore, the probability of getting a black car, car has a chance of getting a black car. We have limited inter car and measure tala, a black or a little button, or low baby inter car, the man a car cordon. Hadan sifu the little atom of a hal, Kalihil atom of a soap of money, were two. For so that we have limited one divided by two, I'm a half. So after Hawaii, chance of course of Becker Hawaii, in on the black in on the red. Inta ay ku soo gabeeyeen cashkeena labaad ee access ka ku xiga casharkeena ila socda ka soo shaqee answerka ku kala socda qofkii akhriska soo ku adkaado ama jecelada inuu si kale u helo PDF iyo helo ana insha Allah soo diraya ama maartay wuxuu ku heli karaa meesha koobiga iskuulka ama koobiyada kale magaalada ayuu ku heli karaa. Khayr badan rajaynayaa insha Allah waana cashkeena saddexaad.